inka badan 45 xubnood oo Yunus ka jiraan laamaha amaanka iyo heeyadaha garsoorka iyo waliba geeka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliland gabi gabi ee seminar uu soo dareeray muddo lama maalmood iyo waliba iyo kabaradayna sidii lan hooji lahay kaalmada sharciiga oo yahay qab qabadi wasaaradda daalada dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya oo yakaaladaasi heeyada caalamiga UNDP Maxamed Ali Muuse gudoomiyaha maxkamadda sare ee dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya oo saqeeb ku hay masuuliyiinti xaqiiq galay seminarkan iyo waliba socodsaday seminarkan oo yoon dareereen muddo lama maalmood soo waana mahadgaar hanjeedi wasaaradda daalada dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya sida failiye aan agaasintii barnaamijkan yeeri gudoomiyaha maxkamadda sare matalayni aan gaarsii karno waxay tahay kaalmada sharciiga ah aan fahamsii karno waxyaalaha aan dhamaanteen aan wada qabano marka wasaaradda mar labaad aadan ugu mahadcelinaa barnaamijkan waxaan ka codsanaa wasaaradda inuusan ahaan markiisii ugu horreysay waxaan ka codsanaa barnaamijkan inay wasaaradda noo soo celiso tababaradan ay dhowr jeer noo soo celiso dadkan maanta ka faa'iidaysta xubnahan dadkiisa kale oo maanta xafiisada jooga ayagana in loo siiyo intii taraanay wasaaradda ay awood inay nagu caawiso anaga hadii garsoorka aan mahayn insha allahu tacaala waa dadaalaynaa simraar anaga laftirkeen waa u baahannahay qaab allaal qaabkee noqoto aan ku horumari karno garsoorka waxaa lama huraan ama xaqiiqay tahay halahan meesha fadhiisa inay hal meel isku wada imaan soo bilaabanayso dacwada garsoorka ama kasoo bilaabanaysa booliiska ama kasoo bilaabanaysa xarlaalinta kama dambeystii haddii tahay dacwada ciqaab ay ku dhammaanayso gabagabadii waliba suuna meelasay ku hadalay wasiirka wasaaradda daalada dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya Sheekh Xasan Ibrahim Lugbur oo soo aan baaqan diri ragii ka faa'iideeyay seminarkan intii oo yoona ka faa'iideeyay dadka kale oo iyo insaamaha intii ka faa'iideysan seminarkan oo lan ku hadalay sidii in hooji lahay sharciiga kale oo yaani in lan maskaxda tiitis walaa ilaahay dheer yahay in sii kan kale oo kabiir iyo ujeedka saasahay ini mayla raayaysada haddii meela target kiya ay walaha markaas uu target gareysan kaliye may hayeen in iyo sharciyadaas cid leenki xiilay oo baa ee isla fahmo runti dadki shalay awood badanyeen shal karti badanyeen shal aqal badanyeen shal cilmi badanyeen dad mayla raayay u soo gargabo ilaahay si garti afkishi in ka sheegada korno awoodu saaka akala baawna aan damno aan baahan in leenki heelayo umudu kaleedo un heelayo garsoor dhabe helaan in meelka jarto ya cadaati taas hadii oo ay cadaatin hadana seen la weelay aynka ay meel la sharagayni in heelayo mudun saasanka kooyti runtii may taawayay aan shalay mid shirka seen furi seen ku tabi hadana tageeka kooyahay ilmo badano aan qabo aan ku kaaftoonsan ma lama ognahay in dadka wala fahmayo mise wala ku fahmaa kumadaada fadaay howlagaana isku badana marka may la raay saasa ka boqnaay in dadka wala ku faa'iideysan may la ka habboonay ta kumadaay runtii may taaway in wal badan iswaydiideen in wal badan may la raayay su'aalateen in wal badan isla meel degdeen ayaa qiyaasay wala leen baahnaheen intaasu wala ta khudbadiisi kumadaay tahay ku deereeyeen gudoomiyaha ani waqtigii in ku reeytay hadan in ka dambeeytay inaga ne mar badan maraajac badan la suubay sax bani aadamka markasta way in baahnaa in mashaawir suubiyo rasuul sallallahu alayhi wa salaam oo wama yadigu anil hawa in huwa illa wahyu yuha ilahi arin isku hadalaa hawadiis ma ku hadalaa walla wahyu in ku hadalaa arriyama il arriy wa shaawir fum amarka dadka kullu shur yadar dadka hal shur marka faa'iida azamta fatawakkal ala allah markii oo nay go'aanka dhamaado oo la ku mashaa azamada madasa ilaahay inta la saaray laakin ku hor may wax inay oo nay la laalama tabaana amar ilaahay baki shaqeeyay waxay baki shaqeeyay seminaarkan oo sahay ko saacad badan qaadadii walaa uu ka dhamaaday jawi aad in degan inkastoo iska ma salaamayeen masuuliyiinti lamada maalmood aan ka dareeri seminaarkan masla sala muhammad masla raage warbaahinta dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya baydhabo